حزبيتنا مسؤوليه ده ونقاد دونا ان شاء الله وحان نقاد دونا مسؤوليه ده هنا انه هذا الكيغ حنفته كيل علينا لها كوميشن ملاك ما غارسين كريان يوحي بنو عاصا تاسو سو خلنتي قف ولودا دور شو ديار غرو كدعدي بختيا نصيب ان قوري توركي او كدعي سده حزبيدو اي اولولها لو كلا هورينيو لوغدا سده او كلا هورينيس لو كلا عودينيو كمشك الدورشوين كان صوص هاري دون مردو دحدا حسب قرن سومالي لان أعد وضني إيو كلمية أيام أنت سر رسمية كمشك الدورشوين كسومالي لان نجور شيء مرشحين تا أطر تمية دورشد مدحوينها إيو كحجين كا أصدق حيت بانك نوفمبر لبكون إيا أفر إيا لباتن مرشحين تا أو سوى كي شيء حق هيال إيو مسؤولين كترسن حسب يدا أي وح أي شجن إن دورشد لو ديار غروبو دادكونا أي سودويستان كاركا عدد بحياش وحربا مانتا إن شعب غرهير سومالي لان يو صحافة يعيد ولو دنياش سياسة دابا وقو بشاريو إن دورشد سفي عانو هبسامي أيو سعوتو إن مانتا سدح دي مشرح مدحويني يسدح دي مشرح مدحويني كحيقين أبليكيشن دو دي أنو قد بني ومانتا دادلاين كوهاي ومانتا كوي أكا haddana aanu commission ka doorashooyinka ka soo baxnay shaqada hawlaha doorashada ee commission ka doorashooyinka runtii ay ku aamanan yihiin si fiican oo hufanna ay u socoto waxa kale oo maanta aanu sameeyney maxaa ku dhadaa doorashadii liiska waraaqaha hadhowta sida loogu soo kala horeynayo iyaduna baqtiya nasiib ahayd shacabka reer Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa sida aanu anaga kulmiye iyo u cidiyo wadani oo tartamayna oo maxaan ku dhahdaa madaxtooyada u tartamayna anuu wada taaganahay anuu wada soconay anuu wada shaqeynayno inay ogaadaan inaan cadaawad jirin inaan isnaayib jirin inaan shacabigeena la kala qaybin inaynu midnimadeena ilaashano inaynu nabadeena ilaashano inaga oo mid ah oo nabada oo isjecel aan doorashada gala hadii la yiraahdo xisbiyaduna mas'uuliyadda waanu qaadi doonaa insha Allah waxaanu qaadi doonaa mas'uuliyadda inaanu hadalkayga xanafta ka ilaalino xumaanta ka ilaalino in hadalkaygu iyo doodahaygu ay noqdaan qaar siyaasad iyo buugaagta hadda aanu soo bandhignay maantana kulmiye soo bandhigay shalayna anagu daraadna wadani uu soo bandhigay in doodahaygu siyaasadaha iyo waxa aanu qaban doono iyo dalku waxa ku kala duwanaan doono aanu kaga ku kala duwanaan doono hadaanu xisbiyanahay aanu doodahayga xooga halkaasii ku saari doono hadii la yiraahdo shacabiga Soomaalilandaha ku abshiraan ha ku bishaareystaan إن شاء الله دورشة مدحتويو أو نبضة أو هفن هي نور دعي سسد حتى من كان نوفمبر هدي إنو نشري قفشة كسنة هدو إنو نشري عد أورانيسا دورشة دي ملاها مرد عيسو هدي إنو درين كاسي شكي كاسي شري ما أنت بحدي سد حدي مشرح به وراقوه دي دوكمنت كود أي قد بين دورشة دي نلحد مع الموت بين نجحها شغل دي دي نسيها بسمي وسعتا هلو ديار جروبو ما أنت تاريخ تاي لبيت من كي بشي سجالات لبكون يا فري لبعتن waxaan xireynay anagu ah saddexdi xisb qaran murashaxiin tii madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka oo xisbi waliba cidiyeen u sharaxnay oo gudbiyay waraaqii looga baahnaa commissionka doorashooyinka sidaa waxa ku xidmay qayb ka mid ah diyaar garowga doorashooyinka oo ah in la soo dhameystiro shuruudaha looga baahan yahay cid oo tartamaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka sidoo kale waxa shalay ugu soo dhameystirmay وردي وترتمي إن المقدان حسبية قرن يقول نص ضباها يصدق ذي هراء طبعا كاسة وترتمية وكبر الحمد لله وقول سلوك راح نوش شيء إن كوميشن إن أي كوس عدان سلوك اللي جن قرشها وواح كا بايله أما واح كا دبدع أنو تشيرين وأي وضعن قرشة كواح نلقى نشعبينا وشيء جنا إن قلنا اللي إحنا كي معلومات ودبي سي دور شرا سلام ما أنت أنو ودم يستنش رودا يا سيد الحزبي يو الردن ما أي كل سنة بوحدة وقابان قلت لك الدور شو إنك شعب وينه هنا الردن يحزبي ده واحد كله يهين إن عاد عد كي تستيسان وعاد ما عرفتي إن عاد عد هذا قرتان عاد حياة عاد ما عرفتي عاد دورتان ويمن دون عترتن يك عم بين يوم عرفتي إن عاد كله قلت عرفتم لحد حتو إن حوي ضد قعد كبحني لكن حوي ضد مقراضي إن هاي واحد دارنين إن حكم كله كله وريجنو أما إنك سي شوقنا وحبيبي ودور شوي ما كان قالنا دور شدا لحد كم معلومة بدهم بس إنه قالني معلومة عن السوشيال ميديا رام يلا قار كود با لها كوميشن ملاك ما جالسين كريان يعني يبغى إنه عاصم تاسو صاحي لنتي قف ولا دور شو دير جرو
gobolka joogto degmada joogto iyo deegaanka taabaha inta waxa weey doorashay u dhaqaaqnay sidaan u xareynay baan diyaarna ugu nahay inaan mar walba la shaqeyno commissionka xisbi ahaan gaar ahaan qolyaha ayagan task force ka bitelay xisbiyadu si dhowaan la shaqeyno commissionka run ahaantii commissionka wax lagu mahadnaqo dadaalka iyo shaqada nafurka ay 24 saacadood hadii habeenay wadaan si dalka uga hirgelin lahayn doorasho maareeyay xalaal iyo xor ah waxaanu maanta shacabiga Soomaaliland ugu bushaareynaynaa waanu sidnaa in maanta shaqo weyn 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 la qabtay sida xeer 91 uu dhigayo maanta waxay ku eegtahay maalintii musharaxiinta madaxweyne iyo ku xigeenadooda la gudbinayay oo deadline-ku maanta uu ku eekaa 6da fiidnimo maantaanu gudbinay maalin walba kumishku waxay ka jawaabaan su'aal shacabigu isweydiyo maanta waxaan malaynayaa su'aashu ugu dambeysay ka jawaabeen ee ahayd xisbi heblaayay ka sharaxan xisbi heblaayay ka sharaxan way soo aftireen kumishku xisbi walba maanta musharaxiintiisu ugu gudbiyay musharaxiin madaxweyne iyo musharax ku xigeenkiisu ugu gudbiyay shacabiga Soomaaliland taasaan u sheegaya su'aasha maanta meel baynu kaga soo baxnay waxa kaloo shacabiga Soomaaliland u sheegaya maanta in halkan ay ka dhacday baqtiya nasiib in qorituurku uu ka dhacay sida xisbiyadu ay u ololaha loo kala horeynayo loogada sida ay u kala horeynayso loo kala codeynayo komishanka doorashooyinka soo saari doona mar dhow laakiin xisbi waliba iyo urur waliba wuxuu haystaa baqtiya nasiibka halku ka galay iyo qorituurku qaatay buu haystaa waxaan shacabiga Soomaaliland leeyahay maanta gacantii inay ku soo noqotay ina cida doonaysa ee awu igmanaysan 19 sano xisbiga urur noqo xisbi xisbinimo noqonaya iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka hoggaamin doona maanta idinkii gacantiina ku soo noqotay waxa loo qalab qaatay maanta oo komishanka doorashooyinka iyo xisbiyada urur uu qalab qaatay doorashadaas xilligeedii su'aal dambana aanay nagaga soo noqon doonin ma dhacaysaa mise ma dhacayso waa laga jawaabay waxa weeye dalku doorasho u diyaar garoobaya dadku kaararka soo dhaweystaan hadduu Ilaahay yiraahdo maalinba maalinta ka dambeysa waxaan u sii dhawaanaynaa waxa weeye doorashadii baan u sii dhawaanaynaa Soomaaliland shacabigeeda yaan shaki dambagelin ha u diyaar garoobaan doorashada midnimadooda iyo wadajirkooda iyagoo ilaashanaya qof waliba xisbi doonaya isagoo xora ha u codayo kaarkiisana ha ilaashado inta waqtiga uga hadhay qof waliba kaarkiisa ha xafido qof weyn ha saaro si aanu furayaashiisana ha qaato si aan waxa weeye kaarkaasi waxa weeye waa deeman weeye waa cidda 19 sano ku hoggaaminaysa xisbinimo iyo madaxweynaha ku hoggaaminaya madaxweynaha ku xigeenka ayuu go'aaminaya waxaan leeyahay qof walba kaarkaaga xitaa yaan lagu haynin yaan lagu haynin meel ku qufulo furayaashiisa hayso qofka qofka haysto waxa weeye xeerarku waxay sheegayaan in talaabo laga qaadayo qofka kaar aanu lahayn qaata qof waliba kaarkiisa haysto aad iyo aad baa u mahadsantihiin intaas uman maanta idin la wadaagin amsaxayd CBA TV Hargeysa masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilisteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121